sida ay wariinayaan wararka hadda laga helayo degmada Luuq ee gobolka Gedo goor waxa istaagay dagaal xoog leh oo soo bilowday xilli dambe kaasi oo u dhaxeeyay laba milishiye beeleed oo walaala ah kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay kuwada dagaalamay gudaha degmada Luuq dagaalku waxa uu bilowday xalay abaar 19kii habeenimo wuxuuna soo gaaray saaka hiirti hore waxaana la soo wariinayaa khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray beelaha walaalaha ah ee wada degmada Luuq ayaa la soo wariinayaa inay heleen hubka noocyadiisa kala duwan taas oo si adkaysay xaaladda dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo sida ay wariinayaan macluumaadka iminka la helayo dagaalkii bilowday xilli dambe ee saaka aruurti hore soo gaaray waxa uu sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac dadka badan 10 qof oo ah dhinacyada dagaalamaya ayaa dagaalka ku dhintay tiro inta ka badan oo ay ku dhaawacmeen sida uu shabeel u sheegay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Luuq ee gobolka Gedo wuxuu sheegay ogaaskan in sidoo kale dagaalku hadda uu istaagay oo mid ka mid ah beelaha laga saaray degmada Luuq haddana wuxuu sheegay in xiisadu ay taagan tahay oo mar walba laga cabsi qabo in dagaalku halkiisa uu ka sii socdo may hadda waa istaagay haa maxaa dhimasho iyo dhaawac hadda la soo wariinaya marka waa jiraan haye maxaa dhimasho laakiin waad maqashay la hadda dhaawaca waa badan yahay dhimashadana waa adigu hadda inta aan hubo 7 qof weey oo dhimasho ah haa oo ma dhinacyada dagaalamaya oo miyaa mise waa hal qabiil ma waa dhinacyadii weey marka dagaalku hadda miyuu istaagay mise wuu socdaa kulli labadii qolqol aan laga bixiyay magaalada oli kana meel aan u dheereyn oo meeshii qolaan ay ku baxday aha bay ku jiraan haa marka mid ka mid ah beelihii ba magaalada laga saaray haa dhaawacu waa imisa lagu sheegay dhaawaca waa tirakoobkooda weli waa dhiman yahay haa dagaalkii hadda miyuu istaagay imisa uu socdaa waa istaagay haa hadda wax dagaal ma socdo maya magaalada hadda waa liin qaro haa dagaalku ma saaku bilowday mise xalay saqdhux soo bilowday haa 10 saac buu bilowday kuwaas dagaalkii soo gaa 10 saac buu bilowday 10 saac ilaa saaka hal saac uu socday haa dagaalka dib uga qarxay degmada Luuq waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu shir nabadeed u furay beelaha kuwada dagaalamaya degmada Luuq iyadoo dhinacyadu ay gacanta saareen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah si aysan dib dambe ugu soo laaban dagaal degmada Luuq laakiinse dagaalkii xalay bilowday saakana soo gaaray ayaa biyo qabow ku shubay waawantii uu waday Axmed Madobaha Jubbaland Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada